magaalada badan ee Sanaag Bari waxa maanta shacabka ku nool halkaas ay u dareereen salaada Ciidul Fitriga oo dunida Islaamka inteeda badan maalinta biri ah laga ciidi doono hase yeeshee magaaladaasi maanta laga ciiday iyadoo ay culimada magaaladaasi ku macneysay ciidda badan kadib markii ay tirooba shan ruux oo isugu jira culimowdiin aqoonyahanno iyo waxgarad kale ay arkeen bisha Soonfur waxayna saaka shacabweynaha kala duwan ee magaaladaasi salaada Ciidul Fitriga ku tukadeen Masjid Jaamaca magaalada badan waxana halkaasi shacabka ku tukanayay Masjid Jaamaca magaalada badan kala hadlay mas'uuliyiinta degmada badan iyo culimowdiinta magaaladaasi الرحيم كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال مسلمين تا عالم كا ما كستو جوغان وحنو غان بليينيا مالنتا وين عيد الفطر غا بدا عيد الفطر غا وحنو غان بليينينا مسلمين تا عالم كا دمان غار هان امه الصوماليات وحنو لنا هي همبليو تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال ربنا سيغاربا نو غان بليينينا ee islaamka waxaan u hambalyeynayaa munaasabada ciid al-fidriga waxa la yahay taqabbal allahu minna wa minkum salih al-a'mal ee waxaan waxa way fujiyay inay bisha arkaan muddo dhowr jeer ah oo ilaa shan jeer ah ee ilaahay baan ugu mahadnaqayaa taas waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid al-fidri ilaahay ba subhana wa ta'ala annaga oo baranana haleeshiyay inaanu ciidno ummada inteeda badan beeshteejku way wada soomay taasina waa hadiyad ilaahay subhanahu wa ta'ala u barasiyay oo gaara waxa caalamka kalena aanu gaarsiin weynay hubintii iyo adkayntii iyo sida maarta culimadu wax uga baaran degayeen ayay muddo dambe qaadato xalay 11 ay culimadu ilaamiyeen caafimaad wacan iyo ciid wanaagsan baan ku ciidnay idinkuna ciid ah assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn maasha Allah ciid wanaagsan ciid wanaagsan Asi kastaba ha ahaatee waxa magaalada badan noqonaysa marka caalamka Islaamka intiisa kale laga yimaado magaalada kaliya ee dhulka Soomaalidu degto laga ciiday ciidda Ciidul Fitriga Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar telefishanka caalamiga Star magaalada Ceergabo